dhammaan inta ka soo qayb gashay haday dhaqan tahay iyo haday xukuumadda tahayba wasiirro agaasimo maareeyayaal guddoomiye dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka iyo bahda saxafadaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waxa weeye aada baa loo hadlay hadduu hadalku batana muhiimkuunbaa dee midka muhiimkuunbaa laga soo raaca horta somalilayn somalilayn dhammaanteed cidda ku nool iyo cidda deganba waxaan ka xaalsiinayaa mudaharaadkii shalayta dhacay xaal baanu idiga siinayna xaal baanu idiga siinayna haddaanu nahay baada dhaqanka iyo haddaanu nahay beesha lagu suntay mudahoraadkaaseen ka midaysnayn een ogolayn een doonayn een nabadda doonaysa een magacaanu leenahay lagu sawiray xaal baanu idiga siinayna iyo boolojis oday annagaa ayaa hale ka luntoo gel jeclaa inankiibaa yidhahashii hablaayaa maqan inankiibuu dilay waan maxaad ku dishay baa layidhi kaariyow inanka wuxuu yidhi ni habeen og oo horar og oo hashii og sidabay ugu habaysataa waa nin dagaalkii og oo kii hore og oo kii dambe og maanta sidee uu dagaal ugu ololeeya waxaan leeyahay labada xusbi ee guddoomiyaashoodu nabad bay dee la kulmeen oo markii ay dhacdana way maqnaayeen markii dambena nabadayn bay wadeen iyo isku soo dhowaada bahashu may dul marin oo hoostooda may gelin oo ilkaa kulamay qixin sida bisadda caruurtooda kulamay qixin waar ilmaad reewoonadu baryaynaa xigaalkii baanu nahay ka nabadda ka hadla waxaana la yidhaa waa lagu shubtay nabaddii laga hadlayey ku shubashaana laga dhigaa annaga waa laydigu shubtay yaa nagu shubtay xukuumadda xukuumaddu nabad bay doonaysaatay waa nabaddiidow nabad hadiidina nabad baa madaxweyne lagu noqdaa nabad baa wax lagu helaa waxaynu soo marray waynu ka soo baxnay adduunku wuu soo maray dagaalka sokeeye meed weliba way ka faa'iido waxay ku faa'iiday inaanu dubu dhicin inana waynu ka faadno dubu dhici maayo ninka isla way dhacaysaadow ma dhacayso ma doonayno imakaanu yabyabanay oo ani waliba guri meel ka soo jeestay markii hore guul buu ku jiray warkii maantana in la dumiyo dooni mayno ma doonayno idima nabcin idima diidanin soomaalilana idima inama nabca waarwaaha ku noqda gogosha gogosha ku noqda wada hadal ku dhammeeya kaynu ku dhammayn jirnay waxaan leeyahay wax garad lagama waayin reerku ma wax garad laa wuu buuxaa laakiinse ismaqalkii baa lalaayay ismaqal la-aan waxba lagu heli maayo hadday idaana maqlin oo idaan ku soo noqon gogosha waxba noqon maysa run baan idin sheegayaa inta maanta ka goday xusbigaa wadani maanta inta kaa goday ciro moojisay dub ugu soo noqon dub say kugu soo noqon doono haddaad dhacdo kala sii raacaysana ka daran waxaan leeyahay muddo horaadka ha la joojiyo ma ogolin joojiyo ku soo noqda wada hadalka taasaan idigu diyaar nahay in laydi xumeeyo dooni mayno madaxweynuhu wuxuu idinkaga qaldanya waan idinka qaban doonaa ku raaci mayno weligaba ku shubasho nu arkoo midhka waajibka u leedihiin adeer waanu ah u leedihiina gar u leedihiin waanu idigu raaci doonaa kaa ku gardarintiina waanu idinka qaban doonaa annagana na aamina dalkana aamina dadkiinana aamina nabad ka shaqeeya baan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu